dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha waxa ay ka mid yihiin tiirarka horseedka waa horumarka iyo isku xirka gobolada iyo bulshada Soomaaliland waxaanay horseed u noqdaan kobcinta dhaqaalaha dalka wadooyinka ayaa ka mid ah ilaha lagama maarmaanka u ah dalka xukuumadihii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye waxay la yimaadeen qorshe siyaasadeed oo lagu suurtagelinayo jidadka isku xira gobolada dalka ka hor xukuumadahaasi way adkayd inay si sahlan isugu gudbaan bulshada ku kala dhaqan gobolada dalka maadaama aanu jirin qorshe iyo ku talagal lagu dhisayo amaba lagu furdaaminayo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa jidadka iyo dariiqyada isku xira gobolada dalka hay'adda horumarinta wadooyinka waxay xil saaran tahay wadooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanba gaar ahaan wadooyinka dibadda wixii ka baxsan magaalooyinka dhexdooda way ka mas-uul yihiin golayaasha deegaanka iyo maayaradu hay'adda wadooyinku waxay qabataa wadooyin waxay saaran tahay wadooyinka guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga reebo wadooyinka magaalooyinka dhexdooda ah ee ay u xilsaaran yihiin golayaasha deegaanka iyo maayaradu sida kaleeto waxa weeye anagu ka hay'ad ahaan waxaanu marka hore nahay hay'ad madax bannaan line minister la ah wasaaradda jidadka iyo gaadiidka baa line minister noo ah wasiirkaasa wasiir noo ah mashruuca ugu weyn ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland laga hirgeliyey ayaa ah bilowga dhismaha jidka isku xira gobolada Togdheer iyo Sanaaga jidkan ayaa dhererkiisu waxa uu dhan yahay 2,509 kilomitir jidkan oo ahaa mid dhibaato iyo rafaad fara badan ku hayay isu socodka bulshada Soomaaliland ee gobolada dalka iyo gobolka Sanaag ayaa ah mid dhibaatadiisa iyo rafaadkiisu ay haatan soo gabagaboobayso kadib markii hindisaha iyo hirgelinta bilowga dariiqani uu ka mid ahaa himiladii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye uu ummadiisa u soo bandhigay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowday dhismaha dariiqan waxaana xukuumaddaasi ay ku guuleysatay inay dhammaystirto 4.9 kilomitir oo laamiya rajada iyo himilada shacabka Soomaaliland ayaa ahayd mid si weyn u soo kabatay isla markaasina yididiilo fara badani ay ka gashay rajo weynna ay ka muujiyeen in jidkaasi uu noqdo mid dhammaystirma kadib markii ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la wareegtay hoggaaminta talada dalka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa sanadkii koowaad ee muddo xileedkeeda waxa ay ku dartay 9,900 kilomitir oo laamiya faa'iidada aan ku helay waxaa ka mid ah walaalayaal gaadhiga ma garanaysaa gobol sana ka soo baxay buruc ka qaadanayaa 3 saacadood buu socdaa ma garanaysaa gaadhiga yar ka weynna ma garanaysaa wuxuu socdaa halkuu ma garanaysaa socon jiray uu kala dhixi jiray isna 4-5 saacadood buu socdaa gaadhiga weyn 5 saacadood buu socdaa ma hadda ilaahay baa iska leh ha waxaan rajaynayaa ma garanaysaa inay ma garanaysaa garadagna waa ka soo bilowna waa soo socotaana waanu sii wadnaa marka waxaan rajaynayaa ma garanaysaa si degdeg ma garanaysaa inay isugu dhamaato oo gaar ma garanaysaa ay noqoto bisaac ay noqoto halka sanadkii dhamaaday ee 2019-kiina ay dhammaystirtay 8 kilomitir runtii waxaa noo suurtagalay mashruuca wadada ceergaabo inaan dhisno 1.1 kilomitir ruhaantii shaqadan ka socota qaybta bari ee mashruuca ceergaabo oo ka soo bilaabatay faceki caalimoon ilaa iyo fadhigaab waxa weeyaan waa 12 kilomitir iminka waxaanu soo sameynay 7 kilomitir run ahaantii shaqada waxay u socotaa si mucjisale lagu tilmaamo waa mid la geliyey cilmi iyo caqli waxaa la geliyey xoog ah farsamo yaqaaniin dhammaan waa mid aan aad ugu faraxsannahay sida ay shaqaaluhu ay ugu diyaarka yihiin shaqadan socota runahaantii waxa weeyaan waad arkaysaan gaadiidka meesha waxay ka tirsay waa 12 gaadiid ah oo shaqada wada waa qaybta kale kolley waxaan ku arki doonaa isagna ah galbeedka ee usoo socda dhinaca bari oo ka soo bilaabmaysa gar adag ilaa fadhigaab oo ah 3 kilomitir hadafkeega hadafkaa ku-xiga wuxuu noqon doonaa waa qorshaha baleenka aan ugu talagalnay oo ah 7-iyo-7-iyo-4 kilomitir oo ah nagas baleenka ah 2020-ka oo qorshahan ku-xiga wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo ka duureysa sidii loo dardar gelin lahaa dhismaha jidka isku xira gobolada Togdheer iyo Sanaag
ayaa waxa wasaaraddu ay u koorgashay xaaladda dhabta ah ee garabka kala duwan ee lagu dhiso jidkaasi waxana wasaaraddu ay soo kordhisay garab kala duwan oo isugu jira gaadiid iyo garabka kale ee isagu burburiya dhagaxa isla markaasina u beddela jayga ee loo yaqaano crusherka halkan aanu joognaa maanta waxa weeye shaqada ay ka socoto waxa weeye 7 kilometer baan galbeed ka xignaa magaalada Eel Nimcoon oo ka tirsan degmada Eel Fween ee laga shaqaad iyo xawri ah baa ka socota gaadiidka mashruuca ka shaqeeya uu tiro badan yahay tiradiisu waxay imi ka maraysaa 70 iyo weeyaan oo isugu jira qaybta macdaadka iyo isugu cagafyadii ah iskargooyinka qalaabada ah qalaabiga ah qaada ciidda qaybta booyadaha iyo qaybta daamurka oo farahaadid iyo iskaroonka yaryara mudana maareeye waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta sayidka crusherka ee hay'adda wadooyinka qaybta gar adag ee wadada ceergaabo mudana maareeye sidaad indhahaaga ku soo aragtay halkani waa halka lagu diyaariyo maxaa jayga wadada labada sayidba lagu dhiso waana xarunta ugu weyn runtii waxaan aad ugu faraxsanahay siday u shaqaynayaan dhammaan mashiinadii crusherka hadda bil ka hor markii nalka isugu nimi mashiinka hadda halkaa yaala oo weyn ay istaarinayaan noo istaariya dimi ool crusherka weyn inooma istaarnayn dhammaan waxa weeye waxaynu ka faa'iidaysanay intii dambe inaan hawsha qabanay waxaana taasi ay suurtagelisay in dhismaha wadadu uu noqdo mid si xawli ah ku socda laakiin xigmadda ku jirta waxa weeyaan waxaanu sameynay annagu wax loo yaqaano tashiil isla markaana waxaanu gaadhnay isku filaashiyo 100 kiiba 100 markaan mashruucaan u yimid ilaa $180,000 oo kiraaba la bixin jiray anagu markaa waxaan sameynay waxaan ka qaadnay lacag 1 million ku dhowa dabeeda qalabkii waxa u baahday meeshaas inuu loo seediyey lacagtii kirada lagu bixin jirayna bangiga dib ugu celinay marka iminka waxaynu maraynaa inaanu gaadhno wax loo yaqaano 99% isugu filnaasho waxa laala waxaa qalab meesha ka shaqeynaya shaqaalaha iyo everything kastoo meesha yaalla waxa soo saara waa shaqaalaha amba jay hadday noqoto daamar hadday noqoto marka runtii anagu waxaan sameynay sidaa taasa ka efficient sanad marka hore wax kale oo u dhinnay inaanu lacagta la ururiyo lacagta ururintiisa 80% dib waxa isticmaal jiray dadka ururinaya marka intan xoog badan iyo kulumin lahayn waxaanu nidi waxaad haysan hagaajiya runtii cindii iminka wax ku darsanaysaana waa sadaqatu jaariya waa u furantahay laakiin waxaanu nidi waa dowlad haddaynu nahay dowladdu ha ku filaato mashruuca waxaanu isleeyahay waanu ku filannahay waxaa si weyn u dardar leh oo mataqaanaa xawli ballan aad ugu socda wadadii dee burco iyo togleburco iyo ceergaabo oo gibagibaba hadda waxa weye aan rumayn isku xidhno degmooyinkan ceelf weyn ceergaabo iyo garadag oo hadda usumaraysa meesha la yiraahdo fadhigaab insha allah waqti dhow aanu arkitay daad tv yadu tegi doona hadii la yiraahdo iyadoo soo geedigii hadda ceelnimcoon meesha loo kasoo guraysa hadda waxay maraysaa fadhigaab garadagna way kasii socotaa xaggaa iyo fadhigaabna way kasoo socotaa meel dhow insha allah inay isugu tagto insha allah eexo eriyada wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland waxaa sidoo kale ay u kuurgashay caqabada ama dhibaatooyinka ka iman kara haddiiba dhulka dooxooyinka aan loo samaynin biyo mareenno iyadoo wasaaraddu taasi ka duureysa waxay daraasad ku samaysay xadiga ay leeyihiin goobaha dooxooyinka ee dariiqaasi uu maro waxaana wasaaraddu ay ogaatay inay u baahan tahay wadadu 360 biyo mareen taasi oo lagama maarmaan noqotay in wasaaraddu ay u dalabto agabka loogu talagalay in lagu sameeyo biyo mareenada taasi oo qiimaheedu uu dhan yahay $982,000 haatana soo gaaray degada magaalada Barbara amba dhibaatada ugu weyn ay ka taagnayd waxay ahayd xagga biyo mareenada oo aan waxba laga qabanin marka laga tago 3 meelood oo laga dhisay sabad marka muhiimadda leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenay dalka South Africa oo 17 container lacagtay nagaga baxaysa waa $982,000 waxaana imika inoo yimid baajkii ugu horreeyey 2 container 4 dhaqsay noogu imanayaan qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso wadadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa sababta wadadaas waxay ka dheer tahay 2 laab wadada Hargeysa Berbera ayay ka dheer tahay Hargeysa Berbera waxaa ku jira
kontinii sideed laakiin halkaas waxa u baahatay haddaa masaafadu dheer tahay dhulkaasina dhul falaad u yahay 136 kaalfart bay u baahantay ambabiyo mareenno intii waa noo farxad maanta inay baajkii kubad noo yimaadeen talaabadan ayaa noqonaysaa mid kale oo wasaaraddu ay ku muujinayso ahmiyadda iyo dadaalka ay siinayso u dhismaha wadada Ceregaabo oo in badan shacabiga Soomaaliland baahi badan ay u qabeen. Haddaba jidka isku xira gobollada Togdheer iyo Sanaag ayaa waxa uu noqonayaa jidkii ugu dheeraa ee intii Jamhuuriyadda Soomaaliland ay jirtay, la fuliyo isla markaasina ka mid ahaa ballanqaadyadii kala duwanaa iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee kulmiye. Waxay waajibaadna saaran in wax laga qabto gobollada Bariga. Sababtoo ah mashruucan ugu ballaaran ee wadada Ceregaabada wax ka socda gobollada Bariga. ee waana bashaba ugu weyn Soomaaliland qaanta ku hayso وبحوضه دلالو دمبلادو عصادين دحضو اي فروس حي heli robaad kasta waxa la dareemaa dhibaatooyin iyo saameyn ka dhalata taasi oo si gaar ah u taabata goobaha dariiqyada ah buundooyinka iyo bariijada xukuumadda Soomaaliland oo arrimahaasi ka duuleysa isla markaana sameysay qorshe iyo ku talagal wax laga qabanaya waxa ay bilowday dhismaha buundada isku xidha magaalada Buurama iyo jaamacadda Camuud oo sanadkii 2019 roobkii waaweynaa ee dalka ka da'ay ay dhibaato u geysteen. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida muga iyo miisaanka iyo karaamada ee aad bridge-ka kan u wadaan. Waxaan wadaa waa markii saddexaad ee aan soo booqdo. Mar kasta oo aan imaado shaqo aan la dhayalsan karin runtii oo xoog iyo maal iyo maskaxba la suugayo halka ka socota. Waxaan ballan qaadaynaa oo diyaar u nahay xaal-xaalka yar ee ka haray inaannu anagu la raacin doono. iyada oo markii horeba lacagta iyo dhaqaalaha uu ina ansixiyay in la siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland codsigu ka yimid populationka iyo professorada waayeelka iyo waxgaradka gobolka haddana waxaynu diyaar u nahay inuu israacino haday tahay dhinaca wadadan xagga xigta magaalada iyo ta xagga jaamacadda si xigtaba tan waxa mahadcelin weyn ka muujiyay hormuudka dhaqan waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolka Awdal sidoo kale waxa wasaaradda iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Soomaaliland ay ballan qaadeen dhismaha dayactirka iyo ilaalinta jidadka gobolka Awdal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu noo taamiyeelo mashruucan qiimaha leh ee dekedda oo aan u aragno haddana dayasho gobolka Awdal aanu nahay inuu magaalada Barigii hore dhinacba ka rarnayd laakiin imika miisaan bay magaalada yeelanaysaa way dheeli tirantay kolka bridge-ka la sameeyo magaalada dhinaca ka rarnayd ee dhanka galbeed fuul loo socday way dheeli tirantay oo dhinacii barigana waa loo kacayaa dhammaan aad baan idin ka mahadcelinaa kaalinta mugta leh ee aad ugu jirtaan dhammaystirka mashruucan qiimaha leh dad baa odhan jiray 2 sano ku dhammaanaya waa bishii waxaan bilownay November kal hore bishan imikaan ku jira ayaan ciidda qodideeda sameynay 2-3 bilood baa ciidda dooxa la qoday lagu jeegay farsamadan inta ka dambeysay Allahu naxariistay waxaan u ducaynaynaa mar walba xuseynaa injineerkii baasha bilaabay meel fiican soo gaadhsiiyey aad iyo aad mahadis aan la jahlaha siiyo waxaan u mahadcelinaynaa injineerada ka shaqeeya kale ee Cabdulqaadir iyo ka mid yihiin Cabdishakuur iyo injineerada Burcan nooga yimaada waxa weeye Faarax aan u ducaynaa yar xanuunsanaya oo noo iman jiray fansiin yar injineerka Burcan jooga Faarax Hussein iyo injineerada oo soo diray maanta ee nala jooga shubka nagala qayb galaya ee gurmad halka ugaga yimid markuu injineerkiya yimid iyagana bacda la maadaqayna insha Allah December wixii ka dambeeya bisha markaan gabagabeyno waan maraynaa jidka hankii qaranka rumubay xigsiga himilada dalkeena xigsiga himilada dalkeena ayaan ka tubtisa haysta tirkiyado ka iftimay hawada udugana saqday miraha hooban ka hawrtay ilaa cirka ku hooray bridge-ka weyn ee deegaanka Dumur oo ka mid ah gobolka Saaxil isla markaasina ah bridge duq ah oo muddo dheer soo jiray
waxyeelo weyn ayaa soo gaadhay oogada sare ee bridge-kaasi iyo rukumada bridge-ka uu ku taagan yahay kadib markii daadad xoog leh oo soo maray dooxaasi ay waxyeelo gaarsiiyeen doonga sheekh sanad kasta waxaa roobabku ay sababaan dhagaxaan waaweyn oo ka soo daata buurta dusheeda isla markaasina waxyeelo gaarsiiya jidka sidoo kale waxaa dhagaxaantaasi ay keenaan xannibaad ku timaada isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale qashin fara badan oo ay dariiqaasi ku reebaan wakaaladda horumarinta waddooyinku si joogta ayay uga howlgashaa waxna uga qabataa dhibaatooyinkaasi waxaan idinku soo dhoweynayaa madaxda iyo maamulka hay-adda maarayihii iyo agaasimayaashii la socdaan dib u dhiska bridge-ka dubureed kaasi oo waxaan kuuri ka mid ah gobolka saaxil bridge-kan sidaad ogtihiinba bulshadana aad u gaboobeen ilaa da dowladii soomaaliya wixii ka dambeeyey bridge aan dhisanay ma jiro waa in yaro dhiigjoojina ayuunba la sameeyaa marka bridge-ku dalooshamo taasi oo sababde waxyaalo badan oo ka mid yahay gabowgu uu sababo gaadiidkan maraya culayskan oo lagu talagelin ay maraan biyihii oo bridge-kii fadhiista taas oo haddii laga yaraago ama dayactirkeeda gacanta lagu hayn waa ina keena sakhatar aad u badan oo dadka dee isku xidha dee ganacsiga iyo meeboba waxaan kaloo ka shaqaynaynaa buurtii sheekh oo iyaduna dhagaxaan waaweyn roobku soo dhigay buddooyinka qaar go'an yihiin oo ina dayactir aad u weyn ka socdo kaasi oo shalay soo gabagaboobay sidaad arkaysaanba waxa socda shubiddii oo maanta hawshuba socota gabagabadii weeye bridge-ka waa la shubayaa laba qaybood buu ka daloolay qaybtu dumise laga sameeyaa halkan ahayd 2018-kii waxaa dhisay hay-adda waddooyinka marka dowladda iyo madaxda kale ee hay-adda waddooyinka kuma yaraa dadaalku intaa way socdaan wixii taageeda ayaa la qabanayaa waxaanu joognay haddana waxa weeye waa buundadii dubur oo runtii khasaare weyni gaadhsiiyey roobabkii lacaadka lahaa ee sanadka ka dahay guud ahaan jamhuuriyadda somalilan waa kaas dushubkii baa socda injineerkii saydka loo joogay ee dayactirka loo hayayna waa kaalka jooga waxa weeye wadda saad u jeeddaan waa wada socdaan dayactirkii iyo horumarkii waddooyinka cusbaa iyo kuwii la dayactirayay wixiiba waxaa iyadana la soo dhameeyey dhagax gurkii iyo banayntii buurta shiikh xaqiiqiyan waxa weeye waxay u baahan yihiin waddooyinku dee gacan ku hayn waxay u baahan yihiin mar walba in sidaa maintenanceiga iyo mataqaanaa dib u dhiska dee loola daba joogo oo labadaas sayd ay kala yihiin kuwa xigta horumarinta ee waddooyinka cusub iyo waddooyinka la dayactirayo intaba dee dabada la hayo shirkaddii qaadatay dee waa joogtaa waata dee bucurde waata si fiican bay u shaqaynaysaa halka waxa la shubayaa labadii good ee aadka u go'ay waxa weeye dee waxaaba tusiiyo shaqadu si fiican bay u socotaa dhammaanna waxa weeye waa socon doontaa haddii ilaaha yidhaahdo dadaal bay noo wada eg meel aan joognaba mid deegaanka degan iyo mid maamula iyo mid hadday tahay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo hadday tahay hay-adda horumarinta waddooyinka oo isku lamaan si fiican baad shaqada socotaa shirkadaasa qandaraaska lagu siiyey iyada hadda runtii wadaanagu kormeer ahaan baan ku nimi si wanaagsan ba runtii aad baan ugu faraxsanaa sida dayactirkaas u socdo jidka ugu dheer somalilan ee badi isku xidha gobollada somalilan galbeed ilaa bari deegaanada uu maro waxaa ka mid a degmada ari cadeeye oo 5-30 kilomitir u jirta magaalada laascaanood qaybta dariiqaasi ee marta degmada ari cadeeye waxaa sannadkii ugu dambeeyey ku yimi dhibaatooyin xoog leh iyo dhaawacyo kala duwan oo ka dhashay daadadkii iyo roobabkii xoogga lahaa ee guud ahaanba dalka ka da-ay wakaaladda horumarinta waddooyinka ee somalilan oo fulinaysa siyaasadda wasaaradda horumarinta jidadka iyo tan xukuumaddaba isla markaasina ka duulaysa inay ka hortagto hakad ku yimaada isu socodka bulshada somalilan waxay qaaday tallaabo weyn oo ay wax kaga qabanayso kuna dayactirayso dariiqaasi gobolka baran waxa uu ka mid yahay gobollada fog ee bariga somalilan waxaana ka socda qaybo ka mid a gobolkaasi bannaynta iyo samaynta jidadka lagama maarmaanka u ah gobolkaasi deegaanka geeldoora ilaa magaalada laasqoray jidka u dhexeeya oo dhan 10 kilomitir waxaa wakaaladdu ay ka wadaa dib u habayn iyo dhisme taasi oo sababtay in shacbiga ku dhaqan deegaanka geedoora iyo kuwa ku nool magaalada laasqorayba ay si weyn uga dareen celiyaan ugana mahadnaqaan tallaabadaasi muhiimka ah ee wakaaladdu halkaasi ay ka fulinayso waddooyinka socda oo aan wax ka qabannay runtii sanadkan aad bay u badan yihiin waxaanu ka shaqaynay waddo la yaado geeldoora oo laasqoray iyo baran u dhexaysa geeldoora 10 kilomitir baanu waxaanu ku samaynay dib u hagaajin oo dib u cusboonaysiin
ووضدها وحوي جيل دورة إلى لاسخوري ووضداسي كم كيلومتر وجد لففي إلى لاسخوري بلغ الشقي ووضدها بورتا جيل دورة وتقانين وحالج الشقي وخمتي سفع وحلاقة قبتي والبريج كده دبور والمردمي سفع بلغ الشقي نديفنتا بورتا الشيخ يبرعه كلينس بدن بلغ السمية حتى أنا وحوي يقضي بروح لقى قبنا دهنا وشركة ده نديفنتا يحاردة دوغ الشيخ ولقى حارد لقى يدي خواب كي كانن وحنا فلني أنا كعابني أنا وضحيت وشغل كيان أنا وضع وحزار شغل لا توفيق مشروع عدبو اسمها ودحية تورة سمكاب إلى عرق عدية أدبان وقشقيني سيدي دي بامرك لدوني ومدل ناسكو حلو وحمهيم ما هو وضده سأوطا وحي الأخير قلباتكو وضده وخور مرك لالك سأوطا دي تيرتا خور مربا كتيرا إيه وحا نواس ورتق علي مشروع وضده عرق عبو إنا نسنو منسير ون كيلومتر وحا قلو نواس ورتق علي إنا نوحكا قبنو سدح جيرا وابف أفر جيرين إن السومال وحلا دا تدوب مقليو تدوبية تدواتين كيلومتر وبيف الروديسكا إنت هابدا يحترون لكو سامينك وحاكالو أنو سدح أفر جير وحكاقا من بريشيلا ودحيا رجيسة برعاي وبربرا هنكر شغينا ودادا إن لاسقورة قابطة وانو قاندو لاسقو بحيني سيدو كالو ودادا فرديقا ودحيسا إما إن شاء الله يغانا إن أدا عدي يقوري الغالف تيدنا واندسني marka runtii gobolada bariga marka horaba waxa ay ahaayeen gobolo ah xaaladooda galbeedkaana la mid ahayn marka ay soo socodkii umada ay kan iska si loo fududeeyo taa waxa xilli wajiban saaran in aan wax laga qabto gobolada bariga sababtoo ah mashruuca ugu ballaaran ee gobolada ay ergaabada wax ka socda gobolada bariga ee waa nambar 2 ee Soomaaliland qaanta bahayso siyaasada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dhinaca horumarinta jidadka iyo dariiqyada isku xira gobolada dalka ayaa ah mid ay geel dheer iyo mid gaabanba u fuushay dawladaha deeqda bixiya ayaa si dhow wada shaqeyn ay ula yeelatay xukuumadda madaxweyne Biixi waxaana taasi ay suurto gelisay in Soomaaliland ay ka hesho dalka Jarmalka maalgelin caawimo ah oo lagu dhisayo jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo degmada Kalabayn ee gobolka Gabiley oo dhan 60 km dariiqan ayaa ah mid haatan gabagaba ku dhow waxaana dhismaha dariiqaasi uu noqday mid wax weyn ka taray isu socodka bulshada Soomaaliland ee ku nool gobolada dalka waxa kulaymka noo suurta galay alxamdulillaah mashruucan ci ay sadna ee Hargeysa Kalabayn oo meel fiican maraya ee aan maqashan 40 km maraya وأنا رنتي وأنا جعلها هنا أنا لما استلمته عشان يترون في أول ربع قرشية أنا سواحلمته لكن واحد شراء حقوق دي بدعة وقالنا خي قلبت وحيلين ستاندرس نيجا صبر في عسكري وين شرملا بركوا بحيل واحد مبها هنا واحد لقى أنا رول سيف تيجي يروح فرنشر كان سرعيه هنا قبل كل يوم هو ليش يصير يسوي حلو واحد كم هي ما بتبادل قفك ودي لا دسو غوف كانو هاد كيسي كران دبي كينسا ماركا يمكو حلو سمي علامادي ودوينكا سيدو كلا حلو سمي ان الله يغان رولي ستود ام باي كات لين عدو وهاوين كي كنتو صاينا تهاد كاي كينا تكو جيرتو ينا تكب حسن تهاي قويا هامبا سياسة دا وزارة دا هرومالين تاجددك ايا قاديد كا ايا سومالي لان ايا سمي سي قرشة سيدة با وحوغا قبانا يا عقابة دها لين عاجددك وانا تنصور تكري سي انكو بلدا سومالي لان باري إلا قلبيد laga hirgeliyo dhismaha dariiqyo cusub kuwa kale la dayac tiray higsiga iyo ku talagalka xukuumadda Soomaaliland ee dhowrka sano ee soo socda ayaa aamidiisu ugu jira talagalka xukuumadda Soomaaliland ee dhowrka sano ee soo socda ayaa aamidiisu ugu jira dhamaystirka jidadka hawshoodu socoto bilowga mashruucyada cusub ee dhinaca dhismaha dariiqyada oo kuwa ay xukuumadu maalgelin doonto iyo kuwa ay naga caawin doonaan dawladaha dunidu mashruuca barbara corridor ayaa isaguna aamid ka u qaadaya geedi socodka horumarka ganacsiga geeska Afrika iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland waxa uu ka jawaabay su'aal ku saabsanayd qaabka la isu waafajinayo labada mashruuc ee barbara corridor oo ah barbara ilaa iyo wajale iyo mashruuca wadanka Jarmalka ee Hargeysa ilaa Kalabayd waxana wasiirku uu kaga jawaabay lagu dambeeyay wadadan aan imka dhiseen barbara corridor
iyaga laftooda wax yeelan doonaan. Tani kan ma laha rinji cadba, rinji qaboobba la mariyay. Laakiin waddadan galbeedka, waddadan barbar kordho lacag 2,500,000 dollar ayaa wax loogu talagalay, wax loo yaqaan road safety iyo road furniture. Marka iyaga laftooda yeelan doonta, waxay yeelan doonta waddadan ay kala dhisay corridorka drainage iyo ay yeelanaysa insha Allah dollar ka dhigo. Tanaga leeno siiwa lacag 900,000 900,000 baan ku xisaabtamaynaa. Mashruucan la yiraahdo SRMB Jarmalka iyo dowladda midooda Yurub iyo Soomaaliya iska kaashanayaan wuxuu soo bilaabmay muddo hore. Deenna markii wadada timid waxa ku labada mashruuca isku dhacay. Marka waxaan salaadayna qoladii ma isla xaaladda wadada. Haddii marka xaaladdu dadan u baahatay wax laga qabto waxaan uga sadal lacag baan u taalla lacagta oo ka qabanayna. Marka waxaan salaad garnaa inta wadada dhismaysa tan ay la dhiso. Laakiin tan marka waxa wada bilaabmay Hargeysa ilaa iyo Berbera. Waxaa kaloo bilaabmi doona Kalabeyd iyo Wajaale. Intaas aan ka dhigay wadada dib aan u qiimeynayna. Wadadaas hadda u baahato in lagu sameeyo upgrade. Waa misaal aan ka tan wax la saaray 4 cm la saaraya asfalo. Laakiin wadooyinkan waxaan saarnay 8. Marka aan wax la saari karo 8 baa laga dhigi karaa wala boona balaarinaya. Amba xaaladdu si murqaas doona marka waxa jira after 2 years ayay qiimo ku sameyn doonaa. Laakiin iyada lifteeda waa la dhisay insha Allah dowladda.